wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa go-aamo ka soo saartay telefishinada Universal TV iyo Star TV oo ruqsado hore loogala laabtay. war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ayaa u dhignaa sida tan: markii aan dhegeysanay dacwadayaasha ay qabaan muuqbaahiyayaasha Universal TV iyo Star TV, markii aan dhegeysanay waxgaradka iyo aqoon-yahanka Somaliland, markaan aragnay qaraarka maxkamadda sare qodobkiisa 1 iyo kiisa 2 oo odhanaya racfaanayaashu cabashadooda ku aadan inay u gudbiyaan wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta inay dib u eegis ku samayso go-aamadii hore loo gaadhay. labada muuqbaahiye markii aan ogaanay dhalinyaro badan oo reer Somaliland ahi ka shaqeeyaan xafiisyada labada muuqbaahiye, markii aan wasaarad ahaan shir loo dhan yahay ka yeelanay arrintaas, waxaanu go-aaminay in labada muuqbaahiye ee Universal TV iyo Star TV la ganaaxo. lacagta ganaaxa ayaa u dhignay sida tan: Universal TV $15,000, Star TV $5,000, waxaana lacagta lagu shubi doonaa qasnada dowladda dhexe, waxaana keeni doontaan juwanka lacag qabashada. xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta waxay labada muuqbaahiye u soo diyaar garoobi doonaan inay heshiis cusub oo ay la gasho wasaaradda warfaafintu. war-saxaafadeedkan waxaa ku saxiixnaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mukhtaar Maxamed Cali. ciidamada ammaanka ee Hong Kong ayaa xabsiga u taxaabay maalqabeen Jim Miller oo ah mulkiilaha jaraa'idka Apple Daily sida adag uga soo horjeeda asatashina iyo cadaadiska lagu hayo shacabka Hong Kong. waxaa ka mid ah dadka la xilxilay suxufiyiin iyo weliba hogaamiyayaasha mucaaradka Hong Kong. xadhiga dadkan ayaa kusoo beegmaya xilli uu Shiinuhu 30kii bishii Juun uu dhaqan geliyay shuruuc cusub oo lagaga hortagayo dadka mucaaradka ku ah dowladda. shuruucdan ay hore shacabka Hong Kong ku tilmaamaan in lagu caburinayo xuquuqdooda. maalqabeen Jim Miller oo ka mid ah mucaaradka sida weyn uga qayb qaata banaanbaxyada looga soo horjeedo dowladda Belgium ayaa hore dacwada loogu soo oogay, balse dacwadda hadda loo haysto oo lagu saleeyo shuruucda cusub ayaa ah mid culus oo lagu sheegay inuu gacan saar lahaa xoogag shisheeye oo amniga khatar ku ah. maxamed bin salmaan dhaxal sugaha boqortooyada sacuudiga waxaa looga yeedhay maxkamad ku taala dalka Mareykanka kadib dacwado laga soo gudbiyay oo ka dhana 34 sano jirkan awoodda badan leh. maxkamad ku taala Washington ayaa u yeedhay Mr. Salmaan si uu isaga difaaco eedeymo loo haysto, waxaana loo haystaa shirqool dil ah oo ka dhana nin hore uga soo shaqeeyay sirdoonka Sacuudiga, balse iminka baxsad ugu nool dal ku yaala waqooyiga Ameerika ee Canada. Saad al-Jabiri oo sirdoonka Sacuudiga sanado badan u soo shaqeeyay ayaa iminka dhaliila boqortooyada, taasoo ka cadhaysiisay Maxamed bin Salmaan iyo xukuumadda Riyaad oo iminka la sheegayo inay ku daba jirto. Maxamed bin Salmaan waxaa lagu eedeynayaa inuu koox u diray magaalada Toronto ee dalka Canada si ay u dilaan Saad al-Jabiri, balse howlgalkaasi fashilmay. ammaanka al-Jabiri ayaa aada loo adkeeyay kadib isku daygan. eedeymaha lagu qoray maxkamadda Washington taala ayaan cadeymo buuxa loo haynin, balse Salmaan ayaa laga rabaa inuu maxkamadda tago si uu isku difaaco. booliska caalamiga ah Interpol ayay hore xukuumadda Riyaad uga dalbatay inay usoo gacan geliso Saad al-Jabiri, balse hay-adda ayaa diiday maadaama ay arrimo siyaasadeed sal ku leedahay. saraakiisha lamaanaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya si cad uma xaqiijin khasaaraha weerarka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, balse waxaa la xaqiijiyay geerida saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliya oo waqtiga ku guda jiray waajibaadkooda shaqo, iyo dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab kuwaasoo hore uga jiray xabsiga dhexe ee Xamar kadib markii la sheegay inay si fudud ku heleen hubka ay heleen ayay siyaabo kala duwan wararku uga soo baxayaan, waxayna wararka qaar sheegayaan in mid ka mid ah maxaabiista ku jiray xabsiga dhexe ee magaalada Xamar uu helay baastoolada sarkaal ka tirsan ilaalada xabsiga dhexe ee Xamar, kadibna ay u suurto gashay inuu dilo qaar ka mid ah ilaalada xabsiga dhexe ee Xamar. haddaba ciidamada asluubta Soomaaliya gaar ahaan kuwa ka tirsan asluubta intaa kadib waxaa jirtay rasaas xooggan oo laga maqlay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee sida gaarka ah u tababaran ayaa galay gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Xamar, waxaana la sheegay inay soo afjareen shaqaaqadii ka taagneed xabsiga dhexe. haddaba si cad looma xaqiijin tirada rasmiga ah ee geeriyootay, kuwaasoo isugu jira qaar ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab, balse wararka qaar waxay xaqiijinayaan in ragga dagaalamay ay ahaayeen kuwa xabsiga hore ugu jiray kuwaasoo xukunsanaa. xabsiga dhexe ee Xamar waxaa ku jira eedeysanayaal kala duwan
kuwaasoo siyaabo kala duwan lagu soo xidhay. Nuuraddiin Maxamuud Ibraahim.